waqtigii uu maxamed ibraahim ciyaal joogay ee fagaare madaxa oo ka ahaa wasiirada daakhiliyaha ka ahaa, in badan bay dhaqaajiyeen madaxweyne riyaalna, in badan buu dhaqaajiyey, maqaam wanaagsan baa lana gaarsiiyey oo aynu ku dhoweyn maqaamka ay falastiin la siiyey, maamulka falastiin la siiyey ee adduunyadooduma ay u furan tahay, ee baananku ay u furan yihiin in layna siiyo, ayaynu in yar u jirnay. hase ahaatee, maanta maqaamkii hoos baa loo dhigay. waxaa loogu dhigayna waxa weeyaan dimuqraadiyadiyooda caynkii ahayn, caburin dadka saxafiyiinta la caburinayo, mudaaharaadkii oo xaq dadku loo diidayo, dadku in shaalay meel fadhiistaan oo la diidayo, dimuqraadiyadna waanu siisanayna, waanu sheeganaynaa xukunkaasiyo meel oo dimuqraadi uga ekaana haba yaraatee meel jirto. sidaa awgeed waxaa hoos u dhacay maqaamkeeni diblomaasiyadeed. talabaad ee dhacday waxa weeyaan shirkii igna lagu qabtay ugu horreeyay ee soomaaliya loo qabtay, ee maxamed maxamuud sinaayo uu ka qayb galay isaga oo matalaya somaliland. shirkii ugu horreeyay soomaaliya ay ka qayb gasho si hadiibidmaaya sharciya amba hadiibidmaaya caalamiya uga qaybgashana uu ahaa. shan dowladood baa loo saaray oo yurubiyan inay qadiyadda somaliland iyo soomaaliya u dhexaysa in ay dhexdhexaadeen wax ka qabtaan. qaladkii labaad ee uu sameeyey waxaa ahaa turki inuu kala wareego iyaga istanbul. shirkii lagu qabtay ee ku xigay shirkii lana lagu qabtay waxaa ka soo baxay inay midnimada soomaalidu ay muqadas tahay oo aanay somaliland mar laga meelgo. haddana waxay ku adkaysteen halkay odhan lahaayeen doonimada turkigu maadaama uu la saftay soomaaliya annagu ka qaybgelinayno. waxaanan ognahay turkigu inuu yahay qowmiyaad fara badan oo kurdigu ka mid yahay, oo haddii beedmaayo cid waliba ay ku jirto qowmiyaadka yurubiyaanka, oo aan ogolayn inuu gobollo ka go'o si sharciya iyo si kala tooda, ka aan isagiiba ogolayn waddankiisa inuu sida keeda ay u ogoshay koobka haddii ay u vootayaan dadku inay goonidooda isu taagaan, si u dimuqraadiyadda ay u ogoshahay ahaan isba u ogolayn dadkii uu xukumayay, cid kalena uma ogolaan karo. waxaa xusuus madaxa kanadaan ka sheegay Soviet Union iyo Soomaaliya saaxiib ahaa, waxa qura ku saaxiibay waxay ahayd Soomaaliya inay doonayso shantii Soomaaliya la midayo. Soviet Union wuu diidan, sababta u diidanaa ee ay Soomaaliya diblomaasiyiinteedii akhriyi kari waayeen waxay ahayd inuu Soviet Union uu ka haystay dhul waddanka Shiinaha iyo waddamo kale oo la jaaday. waxa uu aad iyo aada uga foojinaa inuu Soomaaliya oo gacan ku siiyo inay Ethiopia amba Kenya dhulka soo goosato si aanay isaga xusho ugu noqon dhulka Shiinuhu ku dacwoonayo iyo shirka ay magaranaysa waddamada kale ee la jaadka ku dacweynayaan aan looga goynin. taasna waxa ay keentay dadka ku faana wuxuu ahaa Soomaaliya waqtigeedii shabeelka Afrika ahayd waddanka ugu xoogweynaa buu ahaa, inuu mashiina inoo keeno, askarna inoo treengareeyo, laakiin mashiin qura oo rasaasa lagu sameeyey wuxuu inoo keenay, haddii madaafiicta ayay taangeetay iyo haddii qoriga akaaga ay tahay midnaba inoomu samaynin. markaasaana cad milatariga oo inoo keenay inay jirin, laakiin hub markuu doonay inoo keeno markuu doonay inoo goosatid keentay in ay Soomaaliland ku jabto dagaalkii Ethiopia gashay. taasi ahayd Soomaaliya ay ku jabto, taasay ahayd waxay ahayd sanaacad aynu leenahay iyo farsamo aynu ka barannay midnaba inaanu barin ee birtaasi buu inoo keenay. isagoo sababtuna tahay tan aan soo sheegay, maantana waxaan arkaynaa iyada oo Erdogan hadday tahay ee haddii xukuumadda Turkiga ay tahay wax walba aynu u qabanayso Soomaaliya ay u qabanayso, Soomaalilandna aanay maanta hal iskuul kala soo baxaynin iyo waddo yaroo kooban toona. haddana waxay Soomaaliland xukuumaddeedu ay ku dhegsanayd shirkii baanu doonayna inaanu galo, xayay hub galinayaan Istanbul, Ankara, meeshuna tabaa xataa Turkiya aan hoos samaynaa,
taasina waxa weeyaan mid tilmaamaysa ugu saaqitay xukuumadda Siinaa iyo xukuumadda kulmiye labaduba se ugu saaqideen diblomaasiyadii ay ahayd in ay goor istaag xoojiyaan.